odayaal iyo wax garad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga digay inay dhisaan maamul aan u dhameyn dadka deegaanka sida faahfaahinta warkaani magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Axmed Maxamed Xasan oo halka inooga soo waranta. iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muddooyinkan ku howlaneed maamulun sameynta gobolada dalka ayaa haddana waxaa barbar socday mucaaradyo ay kala kulmeysay qaar ka mid ah beelaha dega gobolada ay dib u habeynta ku sameysay kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya in gobolka Hiiraan ay u magacaawday maamul aysan u dhameyn beelaha dega gobolkaasi. qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha in ay joojiyaan maamulka ay u magacaabeen gobolka Hiiraan, la tashina ay la sameeyaan dadka dega gobolkaasi. Maamulka isaga ahayn midaan ogol nahay iyo midaan raac doonna midna ma ah. Waa ka soo horjeednaa haddaan nahay beeraha kugu dhame ma ogolin, ma ogolin. Waa ka soo horjeednaa. laga bilaabo saacad hadda taaganna waxaan baaq u diraynaa oon adduunka ogeysiinaynaa oon dowladaha dariska ogeysiinaynaa hadduu gobolka Hiiraan dhib ka dhaco waxaa ka mas-uul madaxweynaha iyo mataqaanaa wasiiraha arrimaha gudaha ka mas-uula. waxaan leenahay wax aanan noo cuntamin ma qaadanayno. markaan aragnay cadaalad darrada dowladdu samaysay haddaan nahay beelaha guundhaba ee dalka iyo dibadda ku dhaqan waxaan qaadacnay maamulka lagu dhawaaqi rabo maanta kaasoo aan wax talo ah ku lahayn loona dhammayn. waxaan filayaa intii hadashay. dhanka kale kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Baaya Bakool ayaa waxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya kaga codsadeen inay ka laabato go'aankii ay isku hortaagtay dhul ay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay siiyeen dad barakacyaal ah oo ka soo jeeda gobolada Baaya Bakool, iyagoona sidoo kale odayaasha ka soo horjeestay in barakacyaasha dib loo dejiyo degmooyin ka tirsan xaafadaha magaalada Muqdisho. insha allah min isku yirnay dhammaan dadkaha kujeeda ama ku socda koonfur galbeed Soomaaliya soo wada hadal ama hadal murtiyeed unaan ku saarna walaalaynu ku weerari lahay ama go'aankii unu qaadan lahayni hadalo la sheegay intii meel eraay suuqa ka jaraan okay aadin barakacyaasha dadkii oo mitqaana meeshooda la haystana inaan dejino meesha 5 km aan laga sii in aan dejino ayaan ku talagalnay. marka dowladda federaalka ee waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sida horaa u sheegay raiisul baarlamaanka raiisul wasaaraha in lanoo fududeeyo dadkanaga mataana gacanta laga saaro wasaaradaha ay noo fududeeyeen hay-adaha kulli waa meel kastaa tagnay wixii qaarna waa noo ogolaadeen qaarna waa naga dhiban yihiin. marka waxaan ogolnahay waxaan jecelnahay in lanoo fududeeyo wasaaradda arrimaha gudaha ay noo fududeyso. dulmiga meesha ka jarana mid la qaadan kara maaha. ee waxaan leenahay dadkan xaradaynaan la geynayn gubid laydaan loo rarayn ee waxaan loo rarayn jasiiraan la geynayn lugay kaga baxayaan camal waxaan la geynaa dhulka ay u dhaqeen baa la geynaa. waxaan u sheegaynaa mas-uuliinta joogta gobolka Shabeellaha Hoose waxaan u sheegaynaa in si degdeg ah arrinta ay guddiga gacan ugu siiyaan dadkuna ay dejiyaan meelaha ay ogol yihiin ay dejiyaan. Axmed Maxamed Xasan, Soomaali Channel, Muqdisho.